waxaa goordhoweyd laga maqlay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda waa soomaaliya qarax aad u weyn oo lala beegsaday gaadiid ay saarnaayeen ciidamada amisom oo maraya agagaarka fiilla baydhabo ee magaalada muqdisho qaraxa ayaa ka dhashay gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta qaraxu ka dhacay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay goobtaasi ciidamada ammaanka ee magaalada muqdisho ayaa gacan ku haynta goobtii qaraxu ka dhacay la wareegay